toosa barnaamijkii lagu soo dhaweynay ra'iisul wasaaraha dawladda ku meel gaarka Soomaaliya mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo loo doortay bariil la soo dhaafay ra'iisul wasaare haddaba waxaa ka soo qayb galay dadweyne fara badan kuwaas oo ku muujinaya xafladooda taageerada u hayaan ra'iisul wasaaraha waxaan ugu horreyntii waraysi gaar la yeeshay wiil dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo u orday aqalka wakiilada ee gobolka Minnesota kaasoo ahaa wiilkii ugu horreeyay ee Soomaaliyeed oo u orday aqalka wakiilada haatan waxa uu ku sugan yahay convention centerka ee magaalada Minneapolis kusoo dhawow saada qorfa barnaamijka sababtii ugu talagashay aad baa u maasantahay sababtii ku barnaamijka sharafta leh naga soo qaybgashay aad baa u maasantahay maxay tahay sababta maanta halkan aad u timid waxaa halkan u nimid assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh waxaa halkan u nimid waxa weeye inaan jaaliyadda Minnesota Soomaali Amerikaanka jaaliyadda Minnesota inaan tusno taageero habdowladda Soomaaliyeed iyo magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub Dr. Cabdiweli marka sidaas oo nimid waxay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota degan ay ka midaysan tahay annagu waxaanu taageersanahay waxa weeye habnidaamka dawladda Soomaaliyeed marka waxaan ka rajaynaynaa dawladda hay'adaha dawladda Soomaaliyeed inay wada shaqeeyaan saad maadaama ka mid tahay jaaliyadda Soomaaliyeed oo qurba joogta ah kuna talagalay inay ka qayb galaan dawladda gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka sidaad u aragtaa ra'iisul wasaaraha haatan Soomaaliya loo doortay maadaama uu ahaa nin ka tagay qurbaha horta annaga haddaan nahay jaaliyadda Soomaali Amerikaanka aad bay farxad noogu tahay in annaga nin naga mid ah oo madaxweynaha Soomaaliyeed doorto kadibna baarlamaanka saxiixay ninkan waa nin kartidii leh aqoontii leh waxaan rajaynaynaa waxa weeye inuu ku guulaysto hawsha lagu aaminay ummadda Soomaaliyeed ku aamintay annagu haddaan nahay jaaliyadda qurbaha qaasada dadka reer Minnesota waxaanu jecelnahay in ay Soomaaliya ay dawlad wanaagsan oo dadka shacabka matasho ka dhalato waxaanu taageersanahay waxa weeye nidaamka dawladeed shakhsiyadu way imaadaan wayna socdaan laakiin waxaan rajaynaa Cabdiweli iyo madaxweynaha iyo baarlamaanku dhammaan wada shaqayn wanaagsan saadiq haddaan wax kaa weydiiyo siyaasadda gudaha iyo dibaddaba war baad u haysaa oo xaaladdu waa la socotaa maanta ay Soomaalidu ka sugan tahay haddaba ra'iisul wasaarahan maadaama uu yahay ra'iisul wasaare aqoon-yahana kii ka horreeyana uu la mid ahaa muxuu yahay faraqa u dhexeeya labadooda oo ay wax kaga beddeli karaan maadaama ay haatan gacanta ku dhigeen dal 20 sano wareer ka taagnaa jahawareerka iyo abaaraha iyo dhibaatada iyo dagaalada ay ka jiraan qiimeyn intee la eg baad u malaynaysaa inay wax kaga beddeli karaan horta waxaan soo dhaweynayaa marka koowaad khudbaddii ra'iisul wasaaraha uu ka jeediyey baarlamaanka markii la ansixinayay waxa uu magacaabay 3 waxyaabood wax ka qabanayo waxaan aaminsanayaa kow inuu dhammaystiro dastuurka cusub waa arrin aad muhiim u ah labaad inuu dib u heshiisiin Soomaaliya oo ka shaqaynayo iyo inuu samaynayo continuation policy-gii prime minister ka horreeyay iyo isagoo ku daray inuu wada shaqayn ka samaynayo maamulada Soomaaliya ka jira marka anigu waxaan aaminsanayaa waxa weeye siduu prime minister-kii hore farmaajo oo kale ninkan waa kabtan cusub farmaajo wuxuu yidhi kabtankii yaa la bedelay laakiin tiimku waa joogaa marka waxa weeye ninkan prime ministerka waa nin technicraada waa nin aqoontii leh marka Soomaalidii nimankan cusub iftiin bay u fureen marka waxaan u rajaynaynaa khayr anigu badanaa waxaan rabnaa in dawladda Soomaaliyeed ay horumar gaarto waxaan rabaa inaan Sama TV kaga faa'iidaysto arrintan walaaga Soomaaliya waxaa ka jira abaar aad iyo aad u weyn waxaan jeclaa ummadda Soomaaliyeed inay u istaagaan abaaraha oo dadka Soomaaliya laga caawiyo dadkan dhibaato ay soo mareen xoolahoodii naftooda ku waayeen hadda annagu qaasatan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Minnesota waxaan ka codsanayaa waxa weeye inaan u istaagno masaajidada dhammaan qaybaha bulshada sidii aan ku caawin lahayn dadkeena walaalaha Soomaaliyeed annaga haddaan Soomaali Amerikaankana shaqadeena waxay tahay inaan isku xirno labada waddan waddankan Mareykanka iyo waddanka Soomaaliya inaan u noqono dadka isku xir lahaa taasaan rajaynaynaa saadiq barnaamijka Sama TV ee ugu talagashay maanta ugu dambeyntii haddaan ku weydiiyo maxay tahay fariintaad u dirayso ummadda Soomaaliyeed fariintaan u diraa ummadda Soomaaliyeed waxa weeye insha Allah next year dawladdan halka sano u haray inay ku guulaysato mid ugu weyn oo dib u heshiisiin rasmi ah oo Soomaaliya ka dhacda waxaan rajaynayaa waxa weeye prime ministerka iyo madaxweynaha iyo baarlamaanka inay qabtaan dib u heshiisiin rasmi ah oo lagu martiqaado dhammaan qaybaha bulshada dadka gudaha ku jira iyo dadka bannaankaba in si rasmi ah loo raadiyo xalka Soomaaliya wuxuu ku jira dadka Soomaaliya walaalayaal waxaan idin rajaynayaa waxa weeye khayr wada shaqayn prime ministerka cusubna hala siiyo chance uu ku shaqadiisa ku qabsado annagu waxaanu taageersanahay dawladda Soomaaliyeed prime ministerka cusub Dr. Cabdiweli madaxweynaha baarlamaanka waxaan rajaynayaa wada shaqayn wanaagsan Sama TV aad baa mahadsantiin abaartana Allah ka qaado Soomaaliya insha Allah mahadsantiin walaalayaal saadiq warfaa aad baad u mahadsantahay daawadayaal halka barnaamijka kala socda